ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayr oo safar shaqo ku jooga magaalada Tambaydhabo ee xarunta gumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa asagii madaxweynaha dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay booqasho ku mareen dhowr xarumood oo kala ah wada weyn oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka ee kan rayidka ee ku taala bartamaha magaalada Baydhabo waxaana si wada jir ay u dhagax dhigeen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayr wadadaas oo ah ilaa iyo 2 kilometer waxaa sidoo kale muddi ay ku gudajireen booqashada ay ku marayeen magaalada Tambaydhabo ay soo kormeereen cilbiyad ku yaala dowladka magaalada Baydhabo ee xarunta gumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana ay kormeerkoodii ku soo gabagabeeyeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen cutubka ka tirsan ciidamada booliska qaranka Soomaaliya oo dhawaan tababarkoodii lagu soo gabagabeeyay magaalada Tambaydhabo iyadoo halkaas ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayr uu kula hadlay ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliyeed waxaana uu ku baraarujiyay in waajibaadkii loo igmaday ay gutaan waxaana uu sheegay in xubkoodii loo soo dhameystiri doono dhammaan ciidamada oo qabta uu soo imaaday marka hore waa idin salaamay ciidankan oo udna tababar dheeraada la sii siin doono si ay u noqdaan ciidamada sida gaarka qaarkoodna ay bilaabi doonaan shaqooyin xanaanaya madaxweynuhu laga bilaabo maanta ka wada xaajoon doonaa nooca shaqada qaban doontaa gobolka sida loo qaban doontaa iyo dowladda howl gashaan waxaa noqonaysaan ciidan qaran oo ku gudbaysa kutaan inkastoo xaatiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayr iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa muddi ay kormeerka ku jireen waxaa qadka laga saaray isgaarsiinta waxaa sidoo kale la xiray dhammaan isku socodka gaadiidka ee kan rayidka ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa in muddi uu joogo magaalada Tambaydhabo ee xarunta gumeelgaarka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya waxyaabo badan ay ka wada hadlaan asiga iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gaar ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV magaalada Baydhabo.